munaasabadan ayaa waxa lagu shaacinayay murashaxnimada Cabdiqaadir Muuse Ciige oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland laga qabanayo sanadka 2019ka waxana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland golaha deegaanka ee Hargeysa madax dhaqameedyaha haweeniyo dhalinyaro kuwaas oo taageero u muujiyay musharaxani qaar kamida madaxda dhaqanka odayaasha dhalinyarada haweenka iyo siyaasiinka soo jeeda beesha musharaxani uu ka soo jeedo degta Waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in murashaxani uu yahay ka beeshu ay isku raacday uga tartami doona doorashada golaha wakiilada waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hariye oo ah gudoomiye ku xigeenka xisbiga talada haye kulmiye gobolka Maroodi Jeex nimcaadan oo kamida saraakiisha sare xisbigaasi iyo xubno kale kuwaas oo sheegay inay taageero la garab joogaan murashaxa isku duubni baynu xildhibaan ku keeni kareynaa horta kolay anigu day aanaba islaahad sharaxdiideen nin cabdi cali la yiraahay cunay isagaa lay soo dira anaba islaahad sharaxdi oo cid baa la tartanta ismaan lahayn laakiin way iga gubatay am soo qofka kale reerku isku raacay inanka waa u shaqeynaya hagarlii murashax Cabdiqaadir Muuse Ciige oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay taageerada beesha uu ka soo jeedo isagoo u mahad celiyay dadka ka qayb galay munaasabadda reerkeenu waxay geeyaan nin haldoora nin kastaba layskama geeyo marka aan ku tubtoodii waxaan raaci doonaa saddexda aan soo sheegay ee haldoorka ahaa ayaan annaga wadoodii insha Allah raaci doonaa in tan badan qaadaya waxa weeye inaan ummadda u shaqeeyo ummadda reer Soomaaliland oo dhan aan u shaqeeyo ta kalena waxa weeye in aan dib badan qaadaan oo aan diga codsanayo sida aad imika ii garab taagan tihiin inaad ii garab istaagtaan ilaa inta aad kursiga saaraysaan waxaana gabagabadii xafladani ka hadlay xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka amniga Maxamed Muuse Deeriye iyo ugaas Cabdillaahi Cabdi Xasan Xawaareeye waxaana xubnahani ay sheegeen inay si buuxda ay u taageersan yihiin musharrax Cabdiqaadir Muuse Ciige aniga midnimo laygu soo saaray maantana waxaynu u fadhinaa inaynu midnimadii midnimo la mid ah aynu ku soo saarno xildhibaan Cabdiqaadir ka faraaruna waynu soo aragnay wuxuu yahay iyo heerku ina gaadhsiiyey maalintii golaha wakiilada aan galay da'daadaa soo kalaan oo intaad la egtahaan leega idinma waa qiyaasi kartaa oradee dhowr iyo labaatan sano ayaa ka soo wareegay waqtiga waxaan ku leeyahay xilweyn baa ku fuuli doonaa hadii la yidhaahdo inaad u dhororaadeegto oo aad sii tababarto oo aad muxuu ahay u diyaar garoodaa lagaaga baahan yahay waxaan leeyahay ilaahay idinkii waxaan idin baryayaa inaad guulaysataan inaad guulaysataan inaan hoos laydiin eegin sare in laydiin eega mooyaane